شعبك كودغن مجالا جروي عاصمه بنتلان ايا وحي كهل لنغضبدي كسو بحي شركي مامل قبل يدا مجالا كسمايو ددوينها ايا افكارك لدوان كديبتي شركه سيكوسو الى دي مجالا كسمايو احرنتكم الجاركا مامل قبل يد كتشوبلان ما راحين انا ودولة اللي دولة الصومالية وحان واركا وحي هرول لغو هشيي ان ان اجريمنتي صح لغو هشي ولي وايون داد بارلمانكا كتشرا اي دونيان ان فدرالي قلقا قورو او سيدي توردي هرول محمد سياد باره لغو عليو دالكا او دالكو دقال قلطن بي ما ها شردي ان الراعو والله يا دي هويا دي صبار يا دو أهو لوجي هاي بهدرا واحد شرا حديل وقبر أيوه يا ده واسك واقه هذا كرتا أنا قوم ده هويا لو حنا عبد الله على كاس سير كان وحنا واركا ما ملكو بريان هنا يقع بريان فكر كده يوحي أنا كقول حي وأنا وأنا سنت هاي قف إن وح كقول حي لاركو مرك هدوه هي اللور هذه كريه، and قارهان بودلان كمركي جا مرك في الشت بحمو غريسة، نك استو مدحويله يمش وكتر يو وحق ودنين يو لو اتضع قارو هيسة يو وحق ودون يو ينو هرو هديت هاي مدله هلا سارا اللي هاي هديت هاي ميد لما ارتفر قريبا اللي مستميه ودي لها يكون ودي نعب الله يقصه وقلي هديت هاي ميد يسوي تاريخ دقن ودي لها يكون ويهاي سادال فوق dhanka kale madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Haaji Cabdullaahi Camay ayaa ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii Kismaayo isagoona sheegay inaysan isaga iyo madaxweynaha Puntland isku ogeyn go'aannada ka soo baxay shirkaasi oo lagu hakinayo wada shaqaynta dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada shacabka ayaana ka hadlay ka hor imaanshaha uu ka hor yimid madaxweyne ku xigeenka Puntland qodobadii ka soo baxay shirkaasi iyo sheegista uu sheegay inaysan isku ogeyn isaga iyo madaxweynaha Puntland Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magay waa Maxamed Adraa Abdulle oo ku soo garowey waxaan dhihi lahaa shirka Kismaayo laga furay oo soo gabagabowey meenaha wax kale ma aha Soomaali seel uu burburinaya kaliya ayaa lagu shaqeynaya nimanka maamul goboleedana dalka laga qabto Shariif Abdulle Ali Gaas iyo Axmed Madowe iyo Hir Shabeelle kulli waxa weeye xabsi ay u wada jiraan waa godkii madowda oo Soomaaliya ay ku jidhay 27 sano dib in loogu celiyo maantana waxaa muuqday iftiin qurux badan oo dawladda Soomaaliyeed ama rajo laga qabo in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan garab istaagaan ama taageerada u muujiyaan nin walbana uu og yahay ayaguna waxay rabaan in sidii 27 sano inay dib inoo ku celiyaan oo fakirkii ay hore u qabeen inoo la yimaadaan oo canshuurta waxay ku sheegi jireen oo dadka shacabka lagu dhibaateeyay oo in aan wax loogu qaban la inay ka qaado oo dayci iyo burburkii Soomaaliya ay ku jidhay dib inoo ku hayaan waxaana soo dirsaday baan anigu aaminsanahay dad aan Soomaaliya jiritaankeeda ogolayn doonayeen inay meeshi madoobayd Soomaaliya ka muuqato madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas shalay Cabdiwali waxaan islehen ninka dalka badbaadin kara weeye isagoo markii hore kursi sidoo madaxweyne Farole yiri isagoo kursi sare ka yimi wuxuu soo noqday maamul goboleed anaga waxaan islehen ninkaas maanta isaga dalka badbaadin kara waxaanu taageersanaa anagu Xasan El Khere iyo Farmaajo shirka markii hore ay Kismaayo u aadeen madaxweynayaasha goboleedku ay u aadeen inay markooda hore ku khaldanaayeen kow markii aadiyan bayna ku khaldanaayeen Kismaayo waayo dawlad dhexe ka jiray meesha ninkan Cabdiwali Cali Gaas Puntland maamul goboleed ah Axmed Madowna Jubaland buu ahaa Shariif iyo koo kale Axmed Xaafi iyo kulli midba meel buu ahaa markooda hore ay ku khaldanaayeen shirka Kismaayo aadeen Ranti waxaan halkan la soo istaajiyay quraxdan ama shacabka keenay ama dhilada hadda wacyiga wixii jira ayaa kalifa waxa weeye waxana iminka hawsha tan iyo nidaamkan halka ugu taaganahay ay tahay inaanu cadeyno mowqifka ku saabsan hadaanu shacabka nahay dawladdeeda iyo danta dalkayaga maadaama aanu nahay wax weeye dadkii dalkan iska lahaa kula noolaa horumarkiisa iyo inuu hore u socdana jeclaa muddo badanna wax weeye dalku uu ku soo jiray xaalad burbura marbana mar ka dambeysa marxaladda ka dib uu soo galiyay markaa iminka wuxuu soo galay marxaladii ugu dooranayd baa la oran karaa haddii tahay dalku dawladu yeesho ruuxaantii markasta waxaan inaga maqnayn oo wax weeye gacmaha inagula jiray oo inaga gacmo gacmeen iyo dawladda shisheeye
marba si inaan laha iyadoo markii u dambeysay ay waxa weeye hadii aadanka leeyahay qaab federalism ay noo soo jajabiyeen waa lagu aan maale federalism ka waxa weeye markii si wanaagsan loo isticmaalo wax dhibaato ma soo yeelan laakiin dadkan wada isku afa isku diina isku dhaqan isku duba wax lagu kala saaran lahayn wax federal loo kala saartana lahayn yalkeed mar hadii ay hadana hirgasho iyaga oo hirgashay inagana waxa weeye aqalkeena loo gudboon wuxuu ahaa inaanu hirgelino qaab taaba gelinaya inaanu dawladdeena iyo horumarkeena aanu taageerno ka shaqeyno wixii hor u socod ka shaqeynayana aanu riixno bay ahayd laakiin maysan ahayn inaanu wax weeye xagaldaac inaanu muujino maalintii horumar yar iyo iftiin yar uu soo muuqdayna aanu qaabkii qaab ka bedelan iyo wajiyo wajiyada ka bedelan lagu dhaqmo. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garo.